وعليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم وعند وذل بسر بعد برامج كا ويرسن أو هذا أذان وكلا أتكدا وتان تي في كار تي إن برامج كا يا واحد وستة وسنين كم أنا عملت لحد تي في وكل يوم غلط نيروبي إن برامج كا تطبعت كان واحد كذا حلنا إن شق هذا يدين تسلم كوا حايك قبض برامج كا حمرتين وقع شق عبد الله يوسف شق عبد الله يوسف بسر برامج كا جزاك الله خير وبارك الله فيك. daawadaashana waxaan ogeysiinayaa in qaybaha dambe ee barnaamijkan kala soo gaaro qadada telefoonka ayaa idin furi doona si aad su'aalaha aad qabtaan aad barnaamijka doonaysaan in sheekhu idin kaga jawaabo aad si toos ah u soo weydiin doontaan sheekha idinkoon aan mowduuca ka bixi doonin marka hore sheekhu waxaan ku weydiinayaa qofka muslimka ah oo shaqaysto maxay diinta ka qabtaa بسم الله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان بن آدم كا كودا هانتيسا كاران قفكو مسلم كا إنو شقيستاي وأرين أساسية آية ده قرآن كنا آدوغا حدين أمد جعليسيين إلا شقيستو النبي قنا صلوات الله وسلم عليه وأمد جعليسيو هلا شقيستو ويري صلاة ده وهير كا أي كجوغان شريعة ده اللي أغيهي أيو الله سبحانه وتعالى la xiriiriyey shaqada idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeer haddii salaada laysugu yeedho maalinta jumcada joojiya shaqada oo salaada aada maxaa ka dambeeya faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah macnaa salaada ka hor shaqaad ku jirtay kaan laazim inaad shaqo ku jirtay ahayd haddii la adimay shaqada joojiban haddii salaada laga baxana amar baa lagu siiyo baxa la yidhi wax raadiya socda shaqo raadiya aayaad kale alla subxaana watacaala famshuu fii manaakibihaa wakuluu min risqi shaqo in la raadiyo nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bacda alaxaadiid bani aadamku ma cuno cunto ka fiican waxay gacantiisu shaqaysay inuu qofku shaqaysto markaasaa wuxuu nabigu kusii daray salawaatullahi wasalaamu calayh nabiyullaahi daawuud wuxuu cuni jiray wuxuu isagu shaqaysto idan marka waa aasaas ama aada muhiim u ah qofka muminkii inuu shaqaysto uu ku filaado naftiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay iskuna day ummadda inteeda kale inuu anfaco marka waa arrin aasaasiya shaqadu ma aha wax qofkii rabaana iska samaysto kii rabaana uu iskaga tagay waajiba wey inuu qofku naftiisa anfaco ummadda inta kale uu anfaci karana uu anfacay tan iyo markii uu burburay dalka soomaaliya dad badan oo soomaaliyeed ayaa u hayaamay qurbaha iyago oo shaqo ka helay shirkado inta badan waxa ay ka codaan xilliga salaada haddii loo diido in ay dukadaan marka salaada la gaaro maxaa la gudboon inay sameeyaan dadkaasi horta inta aan jawaabta qaybteeda dambe aynaan gaadhin qofku marka uu shaqo raadsanayo aasaas waxaa inay mar walba qalbigiisa ku jirto shaqadiisu xilligay ku aadan tahay salaadi ma soo geli mise ma soo gelayso marka uu caqdiga galayo marka ama uu heshiiska galayo inuu ku xisaabtamo u sheego dadka uu yidhahdo waxaan u baahnay intaasoo daqiiqo oo aan salaad ku tukanay saacad marka intaa tahay waan u baahnay heshiiska marka horeba ku galo inta aan ka warqabo shuruucda adduunka ama qawaaniinta adduunka uma diidaan dadka inahaasoo kaleeto wax la ogol yahay waxaana kale oo jira heshiiska iyo cuquudda la gelayo hadday muslimiinta dhexdooda tahay almuslimuuna calaa shuruutihim labada qof waxay ku heshiiyaan waa inay ku socdaan qawaaniinta caalamkuna waa sidaasoo kale haddii ay tahay heshiis uu dhaco heshiiska labada dhinac midna inuu ka baxo sax ma noqonayso haddii uu ka baxana waxay yeelanaysaa tabicaad iyo abaalmarin iyo jaza iyo waxay yeelanaysaa sharci la maro ayaa jiraya marka marka hore aada heshiiska gelayso shirkad la gelayso ama qof la gelayso waa inay ku xisaabsan yihiin waqtigaagu aad saacadahaga taqaanid oo salaadaha intee kusoo aadaysa salaad walba intee daqiiqay u baahan tahay inaad heshiis ku gashid haddii salaada la gaadho oo matalan maadan gelin heshiis waxaa weeye meeshan waxaa iska hor imaanaya laba arrimood qofkan aada u shaqaynaysaa wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad shaqadiisi u qabato waxaa ka horreysay tiisa waajibkii alla subxaana watacaala oo salaada in la tukada ah oo salaada waqtigeeda lagu tukado wax walba ka horeeya idan marka waxay yidhaahdeen culimmadu marka ay arrimahaas
أن أي سفيرين أيان هدي أي ويهاي قفكني واردي أوكالي أما ويهاي شقدا وقبان أيو قفكال وقبان كرا آن وجرين وجماعة ذيك هذا يعني ما سرال دقتك سرال دقتك وركيد مجرو سرال دقتك يعني مجرتو وحوي لا طاقة لمخلوق في معصية الخالق إن اعتراض وشقي سنة يا بني آدم ما نشقين يا رب سبحانه وتعالى تاسمتها له جماعة ذيك هذا جماعة هذا وحي الذين هدوا واردية هي أما شقدا وقبان أيو قفكال وقبان كرا آن وجرين جماعة وكاري كرا لكن سرال دقتك أي وحاجرة دد بدن أو أن جرين صاب لو عاوية ودور سدا aan dadkaas maxaydiin islaamka qabtaayada qofka wax bixinaya ee sadaqaysanaya qof kasto oo wax ku sadaqaysto gacanta u taagta isagu ajir uu ka helaya laakiin ka wadtoogsanaya ayaa wuxuu nabigu yiri salaatullaahi wa salaamu alayhi hadithu macnihiisu yahay su'aasha ama toogsigu saddex qof baa loo ogoliyay saddexda qof wuu tiriyay oo mid waa qof faqiira oo aan waxba haysanin qofka isagii inuu wax weydiisto waa loo ogol yahay ilaa uu kifaaya helayo midna waa mid dayn galay saddexda qofka aan ahayn xoog buu qabaa uu shaqaysan karaa uu caafimaad qabaa yaani wax u diidaya inuu shaqaysto ma leh qofkaasoo kaleeto nabigu salawaatul axaadiista marka la fiirinayo iyo dhaqankii asxaabtii iyo nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi xaaladoodu sida ay ahayd qofka isaga inaanay su-aashu xaraam inay ka tahay wey xadiisaasi kusoo arorayaan laa taxilu uu nabigu xalaal uma yacni waa xaraamka kale xaraam bay ka tahay waxaa kale uu nabigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi qofku su-aasha marka uu la yimaado in qiyaamada marka la gaadho hadday su-aashiisu badato isagoon u baahnayn uu su-aal la yimaado wejiga in laga qaadayo quruxdii ama hilibkii laga qaadayo uu soo xaadirayo isagoo wejigiisu aanu sharaf iyo nuurkii muuminiinta kale ay lahaayeen aanu lahayn idan waa haydaartayn halkii ugu xumayd weeye inuu qofku su-aal ku noolaado waxaa jira xadiid nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi laga wariyo axadu saxaaba u yimid isagoo wax warsanaya markaasaa wuxuu weydiiyey nabigu gurigaagu waxba yaallaa ma jiraa wuxuu u sheegay maro weliba aan ahayn maryaha ay inta badan dadku isticmaalaan dharka xoolaha loo isticmaalo kaasoo kale gurigeyga yaa loo yiri laakiin ninkan inaan xoog loo oraday keenay wuu keenay markaasuu nabigu wuxuu ku sameeyey waxaan la yidhaahdo gadista ama naadinta wax la naadinayo warbaahalka ayaa iga gadanaya nin baa yidhi hal waxaan siisanayaa hal dirham baan siisanayaa waryaa ku daraya laba dirham buu ku gaday labadii dirham buu u dhiibay wuxuu yidhi midkan cunto kusoo gaday reerka cunto ugu soo gad waa ugu soo gaday kan kalena waxaad kusoo gadaa wari bir wax lagu jaro marka birtii birtana ila imow markuu ula yimid wuxuu yihi orod qaado soo shaqayso qoryo soo guro gad buu maalin dambe aba xorsanayaanaya idan inay xaraam tahay bay ku tusinaysaa saxaabigan waa nin miskiina wuxuu haysto oo xoolo u yaallo male laakiin xoog buu qabaa wuxuu baray marka nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi tuugsigu inaanu banaanayn taasuu baray marka dad baa inta shaqo ka dhigtaan iska tuugsada idan inaynan xalaal ahayn ayaa oon ay tusinayaan adilow waa tahay in daawadayaashan waxaan xasuusinaynaa in aan gunta iyo macnaha aan dhexbartanka aan kaga jirno barnaamijka weersan oon todobaadkan kaga hadleyno shaqada iyo diinta islaamka in qeybaha dambe barnaamijka marka lasoo gaaro ayaad soo weydiin doontaan wax su-aalaha aad qabtaan sheekh cabdulaahi yuusuf oo barnaamijka martii noogu waxa caawa sheekh inta badan waxaa dhacda in qofka shaqaalaha uusan ka helin xuquuqdiisa qofka uu shaqeynayo in qofka uu shaqeynayo aada uu dhibto oo uu aada u dhibo xaqiisana maxay diintu ka qabtaa macnaha qofka uu u shaqeynayo qofka kalento in uu xaqiisa ku dhibo maxay diinta islaamka ka qabtaa qofka guud ahaan qof kale qof uun bani aadama xaq u leeyahay inaad haysatahay xaraam waay ama muslim ha noqdo ama yaanu ahaanin qof bani aadama xoolo uu leeyahay inaad si dulmiya kaga haysatay mamnuuc waay gaar ahaan hadduu shaqaale kuu yahay xadiid waxaa jira nabiga laga wariyo salawaatullahi wasalaamu calayh uqdulaa jiira ajrahu qabla an yajifa caraqu qofka shaqaalaha wuxuu kuugu shaqaynayay si intaanu dhididku ka qalalin macnaha ha ka daahin degdeg inaad u siisid ayaa waajib kuwa idan qofka u diidaya qofka shaqaalaha ah wixii uu ku shaqaynayay dhididkiisa ahayd waa daalim in la dacweeyo iyo in lala dagaalo iyo in odayaal loo sheego iyo in akhyaar loo sheego intaba munaasib
ayuu ku yahay marka waa in aad la isaga ilaaliyo dadkaas tabar yarta oo ku shaqeynaya een bil munaasaba halka inta aanan dhaafin waxa weeye dadba waxa u shaqeeya dad aan muslimiin ahayn waxa laga yaabaa qaar kood xoola jacayl daraadi inuu qudurdaar sameeyso oo yiraahdo waa gaal gaalna in wax la siiyay saxba ma uu sida ugu jiido qofkani muslim ma aha haduu qof bini aadami ku shaqeeyo ama muslim ha ahaado ama yaanu ahaanine wixii uu kugu shaqeynayo isaga iska leh inaad ka haysataana waa xaraam ciqaab badan baana ka dhalanaysa daalim baad ku noqon xoolo bini aadam oo aad qaadato xaq darro ku qaadatay umay noqonayaan haduu muslim yahay haddaanu ahayn idan marka waa waajiba in la siiyo dadka shaqaalaha waxa ay ku shaqeynayeen xilliga ugu degdega badan ee loo helo dad badan ayaa ku shaqeysta waxyaaba aan diinta ogolayn sida sixirka waxaan la garaaco kalanto oo ay leeyihiin waxaa lagu saaraa jinka iyo balaayada maxay diinta islaamka ka qabtaa in qofka bini'aadamka uu waxyaabahaas camal ku shaqeysto sixirku taasagu waa xaraam oo waxa weeye in lagu shaqeysto waa dambi kabiira waaye barashadiisuna waa xaraam ku shaqeysigiisuna waa xaraam labaduba xaraam waaye xataa qofku hadduu barto oo aanu xataa kuba shaqeynayn bay culimada qaar badani waxay odhanayaan gaalnimu keenaya waxaa jira sida aayaddu ay tilmaamayso maa yucallimaani min axadin xataa yaquula innamaa naxnu fitna falaa takfur sixirka barashadiisu inay gaalnimo tahay ayuu tilmaamaysa aayaddu axaadiis nafsa shay tilmaamaysaana waa jiraan marka barashadiisu markeeda hore waa xaraam inuu qofku bartaayo waxaan shareecadu ogolayn ku shaqeysigiisuna waa kasii liitaa qofka barta ee ku shaqeynaya culamaa islaam waa xukumeen waa la dili bay dhaheen horaa laga dilaya sida loo dilo qofka diinta ka baxay oo kale ayaa loo dilayaa marka lama ogola barashadiisuna waa xaraam ku shaqeysigiisuna waa xaraam hadduu dad ku dhibayana waaba kasii daran tahay uu dad dhibaato ugu geysanayo asalaamu calaykum kooxmaa daawadaha si qadka telefoonka ayaa ka go-ay hayi sheekh marka sixirku heerkaasuu leeyahay darajadaasuu joogaa marka wax la ogol yahay barasho ahaana ma aha lamana ogola asalaamu calaykum asalaamu calaykum waan ka xumahay daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan marka ayna soo wacayaan meelaha ay naga daawanayaan sida dhalooyinka iyo waxyaabaha la mid ah si aan isku maqlano ugu yaraan daawadayaal badan oo qadadka telefoonka soo dhaafinaya jira laakiin shaashada aad inagala socotid waxaan idinka codsanaya inaad ka fogaataan asalaamu calaykum halo kusoo dhawo barnaamijka wertson magacaaga halkaa naga soo codsid soo dhawo halkee naga soo wacaysaa haye sheekh maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa shaqada iyo diinta in qofka uu shaqeysto diinta islaamka maxay ka qabtaa iyo waxyaaba badan si wacan codkaaga adoo kor u qaadaysid sheekh maxaa weydiin lahayd waa tahay sheekh cabdullaahi yuusuf ayaa kaga jawaabay waad maasantaa sidii wanaagsan aad inoo soo wacday sheekh gabdhaha ma shaqeyn karaan ayay leedahay gabadhan wax u diiday shareecada oo aan ogahay ma jiro dumar iyo rag labada way shaqeyn karaan laakiin waxay ka shaqeynayaan iyo halkay ka shaqeynayaan ayaa u baahan in la fiiriyo maahana shaqo asaas ahaan cid loo diiday ma jirowax oo muxuu ahay mancinaya ma jiraan oo shareecada asalaamu calaykum kusoo dhawo barnaamijka waan ka xumahay daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go-ay daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in aaladaha ay nagala socdaan in ay ka fogaadaan si aa ugu yaraan isku maqalno asalaamu calaykum kusoo dhawo barnaamijka walaalo magacaaga halkaad inaga soo wacaysid barnaamijka ayaa si toos ugu jirtaa si fiican meel aan masaajid iyo jamaaca lahayn aan joognaa maalinka jimcada in badan jimco badan jimco badan midhaa laba sanaan soo martay jimcana maanan ku tukanin shaqadii unbaa iska socoto marka maxay diintu qabtaa ma meel jamaaca leh inaan aadnaa mise waa inaan gurinada ka iskalah waa tahay sheekha ayaa kaga jawaabaya haduu ilaahay yiraahdo dumarka si ahaantooda jamaacado
واجب كما ها غريو دين كتو كذا بافضيلة بدن هذا هو يحيي لو دي دي ماي مسجد كها آدين اللما أرانا يو لكن انتا عن خصوص تو شرعات واجب كغمان اي ديين دو مرك ان حقا خلاف باكوي ما دا جماعة دا سيهان تيدا مواجبا مستوى سنة او حالا دا صلاة الجماعة ها ان جماعة دا جماعة ما جماعة اي جماعة دو مرك واسكو مدا يغا منا انتا عن خصوص تو واجب كما ها جيفا مركا قولي غيدا هده اسكا قد تكتا قبرو لباعتا مارا ها دا بحدن بيو كسو قاري اي ما وجرم dawdiyal badan oo qadadka telefoonka soo buux dhaafinaya ayaa jira in dawdaasha fursad ayaan siinayna oo ay sheekha su'aalahooda ay ku soo weydiyaan ayagoon barnaamijka ka bixinin in salaam aleekum halo walaal barnaamijka ayaa si toos ah ugu jirtaa ku soo dhawow ee waxa kuma dawdaha si qadadka telefoonka ayaa ka go'ay in dawdiyal far badan ayaa qadadka telefoonka soo buux dhaafinayo salaam aleekum walaal ku soo dhawow barnaamijka السلام عليكم كسروا برامج كولال هلكي نيغا سوي اسما قادو كبلاويسيد ان وكو خماي داوداسي ان قدك تليفونكا يا كغو اي ان داودياشا وحن كوسنا ان اي كفوغادان الادا اي نيغا لسوخدان سي ان اسكو مقلنو ان شعب عبد الله ان داوديال فربدان يا قدك تليفونكا سو بوخ دافينايا فرصت بدن يا سينينا السلام عليكم السلام عليكم ولال كسروا برامجكا ماندو سلام الله الشيخ زالي رن ويدير مبعيد عبد الله هلكي جوكتا وعجبك سوم سيفي عن كسر وبرامجك شيخ وعن ويدين لهاي ماله ومهارده بسمس عن لين معي سيفي عن مالين تجمع هذا أنا بهرجة واشفة تقال ومسجد تاي هذا سيفي عن ما دانو حاس في عند الشقينا لا وقلت لك سيفي كنو لينو مش محرنا وحاوة يقفت دمر كسيفي سيفي عن ما دام والله ده جماعة ده مركب بزنس كا وهي وقتها وجماعة ده هنا اللي حرق. صح. أنا عن جماعة ده هذا حاس كنا مش زي كده. قبلنا أنت هاي حاس كسي في مسوا هنا اللي حرق. شيء قط زوي دين له غير لان زي. وعطاي إن شيخ عبد الله أيك جواد ما سمت ولا الصداد إنه صو واحدة. أنت عن خصوص تم منوع معها وها لا أي آيات إن أمره يسوع رب سبحانه وتعالى. oo in amray ay wixii uu salaada inaga mashquulinayo waay gabdhahaana sidaan hadda mar dhaway jeegaynay inta badan qolimadu inaanay waajib ku ahayn salaada jumcada waay marka baacsirada naf ahaanteeda miya waxa la diidayay mise waa qofka salaada ay waajib ka ku tahay jumcada labaduba inay jiraan ayaan u maleynayaa marka een inaysan dambi badan lahayn baan u maleynayaa haday gabadhu si joogto ay beecsharadeeda halkii ka sii wado walaal aalam dawdiyal farabadan ayaa qadad telefoonka soo buux dhaafinaya oo meel kale gidsan inaga soo wacaya een dawdiyasha fursado badan ayaan siinayna waa sheekha een su'aalahooda ay ku weydiyaan een halo assalaamu calaykum walaal ku soo dhawow barnaamijka halkay inaga soo wacaysaa oo magacaa ku bilaabaya كسر أبرة مش كسمعيل. أو قروية. سيف عن شيخ محاج على الذين ويدسه. أو عن ويدلا. كفر دي ودين ولي هاي. صح. ما إجازة وإجازة مقر كبسنا قف كدين تقول هذي. قف كدين تقول هم عبادة ضع يقول كبسنا يا شيخ عبد الله. أو أسد يا سلام الله عليه متحمس الله ما كنجر. شيخ يا كذا جواب ما صنته. أنت أدنى شهيد دين توالعار رواينا بالحسيد أنت عن خصوصنا هذا عمل أتميسنا يسيد وعبادة إن لقولا قيب سنة يو ما حسوس لكن هذا تقول لما تأذو دين تلقوه لي هاي أما حالة ضد الظلم أما حقوق إلى هنا قاعد يسيد أي حديث النبي قلنا شهيد تيس لوات الله وسلام عليه وحش يا جاي ضد بدن وإيمان دون قيام ذو أجري فرب بدن لإيمان يو بور الله مركا ثوابكو دي لقايبين ايو الله قايبين ايو دادك حقوق دخولها ميدو ديلي يميدو حولك الدغي يميدو عاي يميدو حنتي يميدو ديباتي وقايت دادكاس ان الله قايبين ايو لكن انت ادنوش هاي كونا تلقشنت هاي اما اد فرصد هاي ستو كل ايبا اجريقو خلقا لهلي اي واقياما دا بنانك انت اللي جوغو ادونك واجران عمالو ربي سبحانه وتعالى وحي واناكسنا انو سمينينو اديو دا qayba kamida la inagu siinayo laakiin thawaabku insaanka ugu badan marka uu helayay qabarka qiyaamada tago ama xisaabta la gaaro
marka halkaas goortii la taga hal ogaado ahadiituna waxay tilmaamayaan in la siinayo ajrigii qofka dambiga galay dadku dambiga galay in la siinayo laakiin inta aad adduunka ku nooshahay taas hadda laguma degdegi karo inaad iska bixisaan laga yaabo amalkayga hadii aan noolahay iskana bixinayo ama layla qaybsanaya waajibku waxa weeye inaad bixiso qofka xaqa oo aada ku dhimanin haddaad ku dhimatay laakiin adiladu way tilmaamayaan in ajriga lagula qaybsanayo Assalaamu calaykum walaal ku soo dhawow barnaamijka Assalaamu calaykum walaal ku soo dhawow barnaamijka si toos ah ayaad ugu jirtaa Assalaamu calaykum Wa calaykum assalaam ku soo dhawow barnaamijka halkeen naga soo wacaysaa magacaa ku bilaabaya Halima le dawo cer Soo dhawow Halimo Aashaq waxa weydiin lahayd salaad fakhriga Salaad Magalada cer Halimo سيف عن حلي ما أكون مقلة يا محاتري سو أشي هذا هذا وجود قلا يا شيخ يا حاولتين لعبو سلام مخرج تكون إن شاء الله ما بركع بس سلام مخرج تكون سيف عن الله بركع مركز سلام مخرج تكون هيا الله بركع أول رئيس سجود كان المامي مرسد حد مثلا سجود لين واحد المامي سلام عليكم مثلا ده صح جبت محمد سجودنا وحا إلو سجودة إلو ذمية مساء تحياتك جيت صحيح دخل هذه المامة أبنا ما تدحش فكر يد اللي مركان وين ما بدنا نيجي سجود السلام عليكم ما كان ده صحيح واتا إن شاء الله يا كذا جواب ما سنتهاي وحل إلا بي هدو يا سجود سهوي يا تحياتك هدو يا تحيات كده هاي يا سجود سهوي للا إيمان لها هدو يا هاي صلاة واحدة ما قبته haddii ay tahay waxaad ilowday sujuud ka mid ah sujuudihii ragcada oo madala marka aynu salaada tukanayno waa la istaagaa faatixada la aqriyaa waa la rukuucaa laba sujuudood baa la yimaadaa labadaas sujuudood midood haddaad ilowday ragcad baa ku dhimanay hal ragcad baad soo qalinaysaa haddii ay tahay waxaad ilowday atixiyaadka u dhexeeya labada ragcadood ee hore iyo ragcada dambe u dhaxaya haduu yahay waxaad ilowday oo aad haddana sujuud sahwigii ilowday salaadaad u dhima qabto wallahu aalam waa tahay daawadayaal wali waxaa bartanka ka jirnaa barnaamijka weersan oo todobaadkan aan kaga hadleyno shaqada iyo diinta islaamka sheekh shirkadu waxaa jira ribada ku shaqeysta qofka ka shaqeeya shirkadahaas oo kalanta oo ribada ku shaqeeya diinta islaamka maxay ka qabtaa horta asaasan la tacaamulka ama la shaqaynta lala shaqaynayo dadka waxyaabaha xaraamta ka shaqeeya ribada oo kaleeto waa laynoo diido laynooma ogolaaninoo nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi lacnad buu ku sheegay qofka ribada cuna iyo midka shaqaalaha wax u qoreya dad badan buu tiriyay aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu oo kama qaala rasuulu salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofka ribada cunaya iyo midka siinaya iyo ka u qoraya xisaabiyaha ee waxa u kala qoraya dhammaantood ayuu nabigu ku sheegay sifa xun buu ku tilmaamay ama uu ilaahay uga baryay salawatullahi wasalaamu calayh marka la shaqaynta lala shaqaynayo sharikaadka ribada bas ka shaqeeya ma sida xadiidka marka la qabanayo iyo aayadaha watacaawanu cala albirri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan waa dembi kabiira marka la shaqaynta lala shaqaynayo qolo riba bas ka shaqaysa nooca dooniba uga shaqeeya ma ogola aayaduna waa kuwaas aan sheegayna xadiidtuna waa jiraan laakiin waxaa jira sharikaad qaybo badan leh qayb riba ka shaqaysa iyo qayb wax kale ka shaqaysa ayuu leeyahay meelahaasoo kale culimadu guud ahaan sida ugu fiican waxa weeye haddayba riba meesha ku dhex jirto qofka muminka inuu iska ilaaliyo ka dhex baxo laakiin hadday duruuftu qasabto shirkaduna ay leedahay qaybo kala duwan oo qayb riba ku shaqeysa iyo qayb wax kale ka shaqeysa qaybta kale waa lala shaqeyn karaa bay odhanayaan laakiin sida mar walba fiican inuu qofku ka dhex baxo weeye marba hadday ay leedahay shirkadu qayb riba weeye ay leedahay Sheikh Abdullahi markaan ka hadleyno qoyska oo kale diinta Islaamka waxa ay saartay xaqa ninka inuu shaqeeyo xaaska iyo caruurtiisa inta badan reero badan ayaa ku duma dhibaato tana kala kulma in gabadha ama caruurta ay helaan xaqooda ay ku lahayn aabaha gabadha hadii ay ninkeedu uu shaqeysan waayo ay sidaa kaga tagto in xaq ma u leedahay
كتكتو نفقده ريركا عرورت يحاس كل بضبا إن كان مجربا استجاب مسؤولك حديقه بحن وعينا أحكام كرت بنتاجر تيسقو أود أوله دو أود أوله هاي أو نفقده بحن كرا وحياة كرت بماجرة والله سبحانه وتعالى وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن دمرك درك هذا إيو نفقه هذا إيو جوري هذا نينك واجب كين إيه عروة الله بضبا مركا هدي وكجابي ووحي بحن وايو أما هو شق تجي وايو وريك كفر يسوع وشق قبنا وايو أحكام كرت بماجرة وعلم هذا إيه محكمة إيه قبلو وعادي كرتها لكن هالكاس وحاكو جرا نفقه واحد waxa laga yaabaa in aynu suureysano ama marka masalada noocan oo kale taa dadku ay maqlaan in loo arko nafaqadu inay tahay wax walba in guriga laga helo waxa reerku dhibaato ka soo gaari karto ama ay gabadhu ka dacwoon kartay waa aasaasiyadka nolosha waxa ay ku taagan tahay dharkii iyo cuntadii lagu noolaanay iyo maskankii la galay oo isaga tabartiisa waman qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu allah qofku hadii uu gani yahay waxa laga rabaa inta ay darajadiisu tahay inuu nafaqada bixiyo haddu mutawassid yahayna ama dhaxdhaxaad yahayna inta tabartiisu tahay faqirku inta tabartiisu tahay oo nafaqo bixinaya marka haday gabadhu tiraado ninkeedii waa faqiir iyo ogto miskiina waxaan rabaa inaan la tartamo gabdhaha dadka aqniyadii qabaan waa qalad kuwa dhaxan la soconaya labaduba waa qalad qof walba tabarta uu leeyahay ayay nafaqadu waajib ku tahay waxa iyaduna waajib sida inuu hadalkaba ku bilownay qofku inuu shaqo qabto oo uu raadiyo عمل إنه هذه وعند نفتي سي وكو أنفعي السلام عليكم ولا الكسر وبرامجك الكين كسر وعسى ما جا عاجة حالي مكسر وبرامجك شيخ محاج علان لدينا ويدسو سيفي عني salaad marka laga baxo ducada lagu duceysto mid ugu fiican sha Abdullah ayaa kaga jawaabi doona ama santa hal duco oo gaara oo lagu dhihi mid daas uu ku duceysa ma jirto waxa la waxa jacashahay oo wanaaga ayaad ku duceysan kartaa dambi uu iska ilaali iyo qaraabo goyn iyo had wuxuu yaabuhu inoo diiday nabiga sallallahu alayhi wa sallam laakiin waxa jirta ducooyin oo la yiraahdo waa ducooyin wax badan keenaya yani adunkii aakhiradii rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وغنى عذاب النار وآيات قرآن وانا الدعاء جامعة آخرية دون لبضبة جامعين إسادات كدعاء ستيد ويفي عنتهاي ميت كالو وحا جرتنا بقو صلوات الله وسلامه عليه وأصحاب تبري لكن هذه وحا جغشا هي وانا قرنا ما تدعاء سنكرتا اللغة ذات ربتنا وكو دعاء سنكرتا وحا كم إذا هي دعاين كأونا بقو براي اللهم إني أسألك من خير ما سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك تاس يدنا واجرتا لكن مد الله مد عجش هاي سجد دعائه ولي وحى برتن كذا جرنا برامجك ويرسن وتطوعت كنا كذا هذا إنه إن شقد يدين تسلم كذا هذا يال بدن يا قدرت تلفون كسب ضعف فينا يا إن دعوذا هن يا جان السينا يا وفرس ماذا أي نوش يا سين دعوذا يال فربنا يا هو قد كسب وحنا يا هلاو السلام عليكم walaa ku soo dhawaa magacaaga oo ku bilaab halkaan naga soo wacaysatay alexan bilaab barakaatu waxaan rabaa in aan si qoonjiir si fiican iyo beer baan insha Allah abeen waa ka soo toogood waa wara joognaa ma baan sax beer di marka waalidkeeda ugu dhibahay oo ninkan ka soo tag ilmo uma dhaleysid kuguma ogin ka soo dhaafa lay waa habeen imaan aan yahay in waa jaalnay waan gartay stress ay ku furmaan yiin waa jaalnay شيخ عبد الله أي كم أغلى و كم جوابها؟ مسائل كنا قنا كلا وحي أباه يدين وهو بعد هود إن لقى جواب فإذا بدن مكانان ضد بعد يدين أب أريك وحبات شيئا كبر دي كل ما جوكتو أسرة دي كبر هذا شيء ما جوكتو مركوا دعوة هل دناع مركوا حوا ناكسن مسائل كنا قنا كلا إن لقى ليه dadka qaraabada iyo ehelka iyo culimada idin dhaw kuwa iyaga lagu celiyo xaaladda sidee tahay aad og
لكن جودهان لبذا قفصي ده أشيكته هدي أيتها وجبر دمر كيور أهل كيد وكوكو دراي وهذا دور ككل عرارين ومسألة أباهن قرابة يهشين تيري أباهن دك دك دور بدي بين بريطانيا لقو دك دعاي صح ما والله عالم السلام عليكم ولا الكسر وبرامجك إما كح ما داود عسي قطع تليفون كأي كجو أي داود الفربضان يا رسول الله السلام عليكم walaal aan aalada nagu socoti iska gaabi si aan isku maqalno salaam salaam alaykum malkay naga soo waca saa magacaad oo ku bilaabaya meega barnaamijka gaarsan ka soo wacaa soo dhawow amina maxaa sheekho mar baan xanuunsada sakaraata maqalay waan gartay waxaan da ilaahay oo taad iqaab fi sirbi rahmaan oo sham diriba ku soo si fiican waan dhuftay ilaahay ay caafi haye laba maalin baan ka soo shanti bari haye dabay baa markaa kulli waan isku daray xariiriya waxa isku goyni waan gartay markaa ina sheekada waxa inuu waxa uu ila faalaadan qarnaa ee waan maasanta sheekhu uu kaga joogay oo ku maqlay waan maasanta shan dabari hadaan oranin waan isku xiriirinayaa markii hore ayna hadalkaaga ku jirin shan bari oo isku xiriirta ee aad tiri uu shan bari baan soo miyaa inaad xiriirisay inay waajib kugu tahay u malayn maayo laakiin hadaa isku waajibisay inaad shan bari soontid shanti bari soonkoodi waa laga rabaa wallaahi assalaamu calaykum walaal ku soo dhow tv ga barnaamijka aad isugu jirtaa hello assalaamu calaykum wa calaykum assalaam saa sheekh waxaan weydinayaa لما قاعد هذا وكم بالله بعلك أنا وسبع ساعة أسمع أنا اللي ده جالس هكذا سبع ساعة أيه وحاشي قوي دنا يا قف هدو ديبارتمنت أو بروكيرمنت وكشقينا يا سيف يعني أو ضد باو ما أنا يا وحيلي وحا نوك أنا جا نوك كري جواري أنا جا نوك كري إن وحا كسينا هنا كونتراكت جا أنا جا سي وحا كسينا هنا دين تبحيك قطع شيخ عبد الله وكم مقلية أسئلة يعني كذا جواب يا دولة هذا aan wa laaluushka ribada way rishwada waxa barnaamijku hadduu barnaamij dadka u siman yahay oo ay qof waliba uu xaq u leeyahay waxyaabo kaloo lagu kala saaraa jira sidii kale loo kala saaraya loo kala saaraa laakiin xoolahaad halkaa ka qaadanaysaa xoolo fiican maaha ajira aniga isi waa laaluushka la diiday ee rishwada ama waxyaabaha ay axaadiithu iyo aad uga hadlaan oo Alla subxaanahu wa ta'aala inoo diiday waa wax noocaas oo kale taa waxa imaanaysa dulmi laba qof oo siman oo labaduba xaq u leh arintan inay qaataan inaad mid siiso oo aadan wajh xaqna ku siinin marka idan waa dulmi waa laaluushka la diiday iyo rishwada aad loo qaayo weeye waa mid daayada marka inaan iska ilaalino lana baabiyo ayaa waajib ama hajira waxay khatar ku tahay ummada isku xidhnideeda khatar bay ku tahay waxay khatar ku tahay dhaqaalaha iyo wadanka nabadgelyadiisa ay khatar ku tahay labadaba idan marka in aad loo ilaaliyo qofka muuminkiina uusan waxyaabaha soo kale ka shaqeynin ayaa waajib haduu ka shaqeeyana inta aan xusuusto adiladu waciid badan baa jira iyo handadaad badan oo Alla subxaanahu wa ta'aala u leeyahay qofka waxa soo kale isticmaala ma qaata sheekh abdullah aan daawadaash farabadan ina soo wacay aan dib ayaa ugu soo laaban doonaa aan barnaamijkeena hadii aan dib ugu soo laabano waxaa jira aan qofka walaalka oo kale hadii uu mashaqaystay ama uu shaqo tageen xaq miyuu kugu leeyahay inaad caawisid ama wax kasta aad ka bixisid cudurdaar hadduu leeyahay waxbuu baranayaa waxbarashadii iyo iskuma kari karo inuu shaqeeyo inuu shaqeeyo waa jiran yahay ama waa naaf oo awood ku shaqeeya male kaasoo kale inaad nafaqaysay waajib waa mas'uuliyad ku saaran waa qaraabada xiriirinteeda iyo waxyaabaha la is-amray ka mid tahay nabiguna salawaatu llahi wasalaamu calayhi baadu saxaaba oo arrin noocaas oo kale ay dhex martay laba nin oo walaalaa wuxuu ugu tilmaamay inuu kan miskiinka sababtiisa inuu rabbi ku arduqayo inay suuragal tahay laakiin hadduu qofku xoog leeyahay wax dhiba oo haystaana aanu jirin in wax las inaad wax siisay waajib kugu maaha
وحاكله تو ايسن يدنا مناسب وهاين اسغا دنو ماها ودن كان دبا ماها دنو ماها اسغا دنو ماها دو برتو انو توكسدو اما او غانت هورسدو دد ما نكونايو وي اسمال كما صبحايو ودن كان دنو ماها ان لا اسكو دول نولادو ارين لو اوغلي هي ما صحنا ما اذا مركا واد اورن كرتا اورا شقايسو دينايغا مر هل با مناسبه qofkii isagoon waxba gacan ku haynin inaad tarad inaad xaga mar mushkilada jira inaad shaqo abuurtaa fiican marka soo laftiisa uu mushkilada soo tarad ah shaqaysaa tarad laakiin hadduu san sidaas ahayn oo inuu shaqaysaa uu san diyaar u ahayn in laga joojiyo dhibaatada inuu arko markaas uu isku filaado ayaa waajib noqonaysa la yiraahdo xol laguma siinayo kaas ku filo ee qofka shaqaalaha in la caananto ama lagu qayliyo maxay diinta ku qabtaa hadduu shaqadiisa sidee ahayd u gudanayo in la canaantay in lagu qayliyo midna munaasimaha ma xaraam ba xuu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh shaqaalaha idiin shaqaynaya ama xayawaanaadka aad ku shaqaysanaysaan waxaanay qaban karin koraha ka saarina bal wuxuu amray salawaatullahi wasalaamu calayh in loo kaalmeeyo shaqada u qabanaya lala qabto marka in lagu qayliyo hadduu shaqadii loogu talagalay sida ahayd u gudanayo waa mamnuuc xaraam waay haddii aanu siday ahayd u gudanaynin xaq baa loogu leh in la yiraahdo shaqadu sidee ahayd u qabo laakiin dagaal iyo dil iyo shaqo kuma leh waa in loo sheego la yiraahdo shaqadu sidee ahayd inaad u qabato ayaa waajib kugu ah lagaana rabaa dhalinyaro badan ayaa jirta oo shaqo raadis ah ama aan xilligan aan shaqeyninba dhalinyaradaas inta badan waxay ka cawdaan ayagoo shahaadooyinkoodii waxbarasho wataan markay shaqada raadiska ay yihiin in shaqadii aan la siin ay munaasib ku lahaayeen oo qaab qabiil loo siiyo qof karanto jinti salaamku maxay ka qabtaa iyadana haraam wa mamnuuc waa lama ogola wuxuun baa la sameeyaa oo ay hay'adka iyo shirkadka iyo sameeyaan dadka lagu kala reebo waxa laga yaabaa shaqadu inaanay dadka ku wada filnayn qaab loo kala reebaa jira oo cadaaladna ah ama loo sameeyo quraan ama qorituurka waxa la yiraahdo ama imtixaan ha laga qaado laakiin qabiil iyo qoys baan ku siinayaa taasi waa mid oo haraam ta mamnuuca ummadahana burburiso oo baabiso dowladaha baabiso waa qofkan labadan qof waxan waa u sameeyeen mid waliba xaq buu leeyahay si sax ah oo cadaalada in lagu kala reebo la qaba ma aha inaad kanaan xoogaa qaraabanahay waa tii hadda marka dhawaan ka jawaabayno kale ama lacag buu isiiyay qaab noocaas oo kaleeta ama waxbuu bari ii samaynaya waxyaabaha noocaas oo kaleeta waxyaabaha ummadaha baabiciya sharci ogolina ma jiro ku islaamna ma ogola ku bini aadam samaystayna ma ogola shacab abdullahi dowlad toogsata oo dhulkeedu uu yahay dhul qani ah sida dalkeena soomaaliya oo kalento iyadoo kale diintu maxay ka tiri qofka fardiga ah iyo dowladdu isku meel unbay marayaan haddii ay awood u leeyihiin amnigeediina haystaan allana subxaana wa tacaala ku arsuqay oo siiyey dhul ay wax kala soo bixi karaan waxaa waajib ka inay naftooda iqtimaadaan tasawulka la diidayo aynu ka soo hadlaynay oo uu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi inoo diiday oo ummadda u diiday yiri waa xaraam ani intaan garanayo dowladii oo kuma kala tagsana iyo fardi kuma kala tagsana waa laga yaabaa qofka mas-uulkii wuxuusan markaa haynin baahi badanina ay jirto wuu samayn jiray nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi asxaabta tasadaqu calayhi buu odhan jiray qofkaan ha lagu sadaqaysto waa haddii aanay awood u lahayn inay qofkan ama ummaddan ay mas-uulka ka yidhiin ay nooleeyaan laakiin hadday awood u hayaan ardadii baa saalixa waxaa badii baa joogtaa barigii iyo beerihii baa jooga macaadin baa jirta qaab loola soo bixi karaa jira qawaalib iyo jidad loo sameeyo ummadda lagu nooleyn karaa jira in marka lagu jiro tasawul iyo gacantaagasho qiimo xumo wa sharci ogolaanayaana aniga garashadayda ma jiro haddii aanay ahayn middaas aan tilmaamaynayo uu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh mula xoolo ma hayo mujtamiciina waa baahan yahay dad baahan baa u yimid ha la isku sadaqaysto waa la ogolaya shareecadu way ogashahay laakiin anigoo wax waliba diyaar ii yidiin baan tuugsi ku noolanaya qofka iyo dowladdu inta aan garanayo hal fogun bay qaadanayaan wallahu aclam asalaamu calaykum walaal ku soo dhawa barnaamijka si toos ayaa barnaamijka ugu jirta adigoo magaca ku bilaabay halkee naga soo waceysaa soo dhawo walaal lacagtan qaarkood safaricom laga qaato
كارك دينتا وسفاركم لقي قات مريبا مسربا معنا شيخ عبد الله هيا كذا جواب وما سنتا ولا مسألة وحيو باهن تهاي بالمرة كقار سري كذا أما سفري كم النقطة أما قوة كلا النوع عن نقطة إن دب لو ويديو العقد تاعي قوسنا يعني سببته محي تاعي العقد دينا كسينة ودين تهيدي بن فائدة كدر سنة نابا هذا يصير تاعي وحرام وارب هذه نفط تهيدي هذه أي تاعي شغل لو قبتي أجرة تهيدي ولا جاقويني وي يعني واشقة ذا لو قبتي تدفع وشقة أي شقة ذا أي كو قبتي أما لقاك قادنا يا عمالة أجرة لقاك قادنا يا حرام من نقطة سمرك وحيو باهن تاعي إن لا يرى تفسيري وحقن إسلام دك دك ومركي بالله سارو اللي رادو أما وحرام أما ما هو حلال وحيو باهن تاعي إن أجانو أساسكم هو يا لعك الله قاضي يا ولا ماذا قارئ يا إذا أنا قلت المعمى إن أي تاعي هو مركي هو أي تاعي إن ربا إيش النقطة ما حق جريت أصلا العك عم بقنا في النهاية العك عندي بيه أيضاً العقل اللي يصير. مركّل العاد كارك أتكدين ستيد وبقول شيء لا، for example أتكدين ستوكنات. وعكسينا يعني إن سعاشن يحقا عن لهنا. طبعاً شيء لا يقصنا يعني. إن هذا بقول كذا شيء توس أي كارك قاضنا يعني. في النهاية واحد العقب كفرية ولو واحد عن قتاي محوية اللي يسوي الدين يو. العق يا العق أم بي في النهاية كإيمانه. سهدي اللي رضا كارب على قضايا هي بمشي مسوقي ليس فضلاً واسد عصو. كاركنا لغا قضية ولعقتنا لغا قضية هذه تواتر هما ماشي متعرف لكن هذه تهي العق هي العق العق بنكون سوق لي أن العق مركز يسوق لي سو أي أنا ستاسوي ماشي أي ربع سوق لي سو مركز هالخاص فمالها وباهن إن السلام عليكم ولا الكسر ولا برامجك أهو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته الكينة قصوى عسى هذا هو ما صن أهو قارجة شو دو مقا عقا وكبر الله دارد شو دو ولا المحا جعلان لدنا شيخ ويدسو أبو شيخ محا ويدنا سيفي عن هاوينت اول الجيل يا هدي اي تكون واسو معناها جيل دم حاجة غلطة صلاة ودي اي دكون ويدا اه يا شيخ ايا كاك جواند ما سنتا سيدا عدي نوصو وعدي كبادو هدي اي دكون ويدا دين تسلامكم حاجة غبتا وارتوا واجب اي كتاك تايو دي اي دولة فلين اي ساجرتو دل باي مضان توكو هذا توكم ويدين للدلي مدن أيسا، لكن توقيت كهذا قرأ سو جواد أيسا، الله وحدانية دي سدي دنين يرسالة النبي صلى الله عليه وسلم على واجباتك، الله أمد سارة أنا كهر إمات سنين، هذا جو حل جوجل هي أي كام مدن تهاي أمر، قو أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس، يو وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها أمر بالجاربة، إن الأمر توعد برتيد. ku boorisid baa laga rabaa laakiin qasab iyo qahri oo aad adeegsan kartid oo inta dhaafsiisani inuu jiro ma xusuusta ma garanayo laakiin amar waad u leedahay inaad amarto tiraa salaada hal tukado waana soo aad ku baraarujiso reerka kuma burburaya gabadhii ma tukanayso haddaysan tawxiidka qiristiisa ka tagin iyo risaalada rumaynteeda marka inta kale waxay u baahan tahay xallin iyo shaytaan ba haysta inaadan shaytaan ugu kaalmaynin aad iyada u kaalmayso aad xusuus salaada waajibnimadeeda iyo ajriga ay leedahay waanay kaaga baahan tahay iyo xusuusin waxyaabaha laga rabo iyo waajibaadku sida aydin assalamu alaykum walaal ku soo roo barnaamijka soo dhow magacaagaad ku bilaabo halkeen iga soo wacsaa مشاكل كي يدباتوين كأمدها هيستيكا متهاي قبلين يكلي قد اسكا سفران لكن انتون قرن اينو احاديث النبي صلى الله وسلم عليه قبلهم حرم الآن اني سفران لو مؤقل اللهم حجك اي بعض الغلماء الذين هدى دمر بضانو اسلا صعداء جيران والو اقلي هاي مركا دادو هيلين كرتو ادبي وناكسنا لهي سيدة صحبي واسيدة سيدة لكن
وباء عام مصيبة عامة وي ماها وهي ذاك اللي جارك وماها وأرين عام وضمرك إنه يسافران مشكلة إنها يستوي لكن هذا أنت عن خصوص هاي شرط يا قلادي أرنا يقبله كل قدها سافران ما قرنا يا الله حالا السلام عليكم ستة سيا برامج كوجرتا كسر ولا المجا عاجة أركيني قصوا على سام محمد سودو محاج أنا لدينا وشيء قوي ديسو عطك هذا ضف فصيح كده جاي كوسو علي سواشة كونتركت مجاري شغالك تا أو كونتركت كل جتا هيا واتاش عبد الله يا كذا جوابي حقا سؤال سؤال وما واضح كونتركت يضو حرام قار حرام ينوي ريبا كنت ارتا يعني موضي يعني دي بات ما يقصو قارة سيولي حدي اي ريبا ميشو كجرتو اي ريبا سوق اللي سوا مسلا دان وريبا هذي نضد كريبا دا اذيك سنة يا ان اقالمين توضو ان تي لغا كافتو مكرام لغا اللي حنكرو ان لغا اللي حضو ايا اساس لكن كونتركت ان كونتركت اهانا سو يعني هشيس بانقال هشيس حرام من نقونا يو هدان يجيرين وحيابك الله احرم اياه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام كسر وبرامجك ودوا ورالا هلكين يقصوا عساد ومقع عاكو بالله بيا انا هوي صوماريات بانا هيا بانشو بان بارد نيروبي سيفي عن وانا رواشيقنا ويدي وشيقه وحنكو جرى العق وكمبني كمبني سيفي عن والعقصة عندي قنا قفو حوودي سو ديكتا قف كم دولار بو ديكتا قف خم بغول بو ديكتا انا قدت كيشان كم كدولار قلي بانا هيا بيشي وحنك خاذنا صدح بقول دولار سيفي عن وعنا وحنا الكويري العكسي نويني شقينا ساعة وفائدة اللي يجيهين وان قرتي أصلاً والعكس وقاذنا هذا مريبا نسوا وحقه معنا وحنا قسوا قارين شي عبد الله يا كاجا وانا ما سنت سيده ورا سنه دينوس وعدي وحا لا شقين باي وباهنت هي ان ان لو اوغادو حيابا ان ربا ان هدي لا شقين ولا لقتي وح لو سو غديو لا سي غديو فايده لي سينيو ربا ماها هدي لاق لاق لو غدي اي تاينا قابك لو غدي ايو ربادو وح ميل ولبا ما غشو حيابا ير باي غشا ونبي او تريي صلوات الله والسلام عليه اشياء محدده كلي ربادو غشا qaabka ay u galeysaana waa qaab uu ma aha xoolo walba oo la gadaayo inay riba yidiin ma aha lacag lacag lagu gadaayo la kala badiyay ama waqtigeedii dib looga dhigay midood iyo raashin raashin lagu gadaayo oo la kala badiyay ama waqtigeedii dib looga dhigay ribadu wax xadidan way wax yar oo kooban way waxyaabahaas hadii ay lacagtani ka shaqeynayso oo laba lacagood la isku gadaayo iyagoon isla akayn iyagoo isku nooc ah laba lacagood oo kala duwan haday yidiin oo la isku gadaayo in la kala badiyo waa la ogaleeyay laakiin waxa la ogaleen in midna hadda la qaato midna dib loo dhigo isku soo ururiyay lacagtiin waxay ka shaqeynaysay ayaa u baahan in la ogaado markaas la garan kara ma riba ku jirto mise kuma jirto assalaamu alaykum wa alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ku soo dhawaa barnaamijka magacaaga halkaan iga soo wacid waan xaliyay fartun xad dal yiraahda fartun ku soo dhawaa halkee joogtaa أنا أشاهد أنني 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 هيا مركا واحد دادان وحنا لا جوقت غوار ير هيا هذه لبي توسن جرم با واحد دادان لا جوقت وان غرتي مركا شيخ مركا سواش اسو روينا ويدي انا فرونتي انا نفرميزو ما اها شيخ يا كاجا جوايا هيا وحا سؤال ماشي كو جرتا مركو هذا الكلي هي او كلي هي وات فرنت هي وأنا أقول لك ما أنا أقول وميل أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن
haday hal mar tahay oo xanaaqi aad isku xanaaqdeen isagoo meeshii jooga uu ku soo calceliyay oo uu yiri waan ku furay su'aal baa looga baahan horta furid way jirtaa aasaaska hal furid waa dhacday maxaad ku furan tahay ayaa u baahan in la ogaado markaan leeyahay waad furan tahay sidaa jeegi hadday wax u dhaceen waay waxa waaye masaa'ilka noocan oo kale waa iska mashkilo waaye maxaa jira waa keliga odayga hadda ma joogo adiga waxbaa jeeganaysaa sidaa jeegi hadday wax yihiin oo sidaa wax u dhaceen furid way dhacday maxaad ku furan tahay ma hal dalqadaad ku furan tahay mise ka badan taasaa u baahan in odaygii lagu noqdo haddii isagoo hal meela aad wada joogtaan uu dhowr jeer ku soo celiyey su-aal baa looga baahan oo mati hore ama tan danba way xoogaa waa masale u baahan in la yaro ogaado adii ilmuhim isagaa la weydiinayaa laakiin furidi way dhacday ugu yaraan hal dalqada waa dhacday inta ka badan su-aal isaga in lagu celiyo ayay u baahanaysaa la-aanam waa tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay qeybagabadii barnaamijka daawadaha ugu dambeeya ee ina soo wacaya ayaan rabnaa inaan jaanis siino si uu ugu faa'iidaysto sheekha su-aasha uu doonayo anigoo soo gabagabayn doono daqiiqadaha soo aadan barnaamijka halo asalaamu calaykum waan ka xumahay daawadaha si nasiib uma yeelan inuu ka qeyb galo barnaamijka barnaamijkeenii toddobaadkan aan kaga hadlaynay shaqada iyo diinta islaamka waxa ay ka qabto intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka waxaa igala qeybgelayay sheekh cabdulaahi yuusuf anigoo maxamed xaaji xuseen ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya waxaa dhanka kamarada inoo joogtay silvia dhanka farsamadan waxaa inoo joogtay morin tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaayo nabadgelyo.